barasaabka gobolka Sool ay weheliyaan taliyayaasha qaybaha 37-aad ee ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa kulamo gaar ah la yeeshay ardaydii shaqadu dhawaan ku dhaxmartay deegaanka Aare Cadeeyey ee gobolka Sool kuwaas ay kala hadleen fulinta go'aamada xukuumadu ka soo saartay shaqadaasi waxana labada dhinac la gudoonsiiyay lacag loogu talagalay dadkii wax ku noqday shaqadaasi taliyaha qaybta 37-aad gaashaan la sare Ismaaciil Cawaale Dolaal iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sool Cabdi Khair Reedir ayaa halkaas ka soo jeediyay faa'iidada ay nabadu leedahay iyagoon ugu baaqay labada dhinacba inay qaataan nabadgelyo isla markaana wax kasta ay kala tabanayaan lagu dhameeyo miiska wada hadalka halkan saaka waxaan isugu yeernay oo aanu kala siinay anagoo fulinayna qoomadii ka soo baxay Aare Cadeeyey shaqadii ka dhacday ninkii dhintay iyo nimankii dhaawacmay wixii loo kala xukumay ahaa aaskii iyo shashafadii fiqishinni iyo reer cilmi kala gaadhay ayaanu saaka wixii loo kala xukumay siinay waa tallaabadii ugu horreysay ee la qaaday go'aamadii sidaa loo qaaday baanay isu daba soconaysaa waxa noogu xogayaa haddii la yidhaah dhulkii sida sharci darrada loo xidhxidhay amba loo kala seereystay amba loo calaamadsaday digreetadii uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu kuna taariikhaystay 8 bisha oo ahayd maalintii qamiista ahayd waxayna ka kooban tahay 8 qodob oo haddii la kuraayo qusaysa qaybna ay gaar u tahay deegaanka Aare Cadeeyey qaybna ay ka wada dhexayso gobolka oo dhan haddii la ku rooyahay annagoo fulinayna waajibaadkii dowliga ahaa ay noo igmadeen wasiiradii hawsha ku jiray haddii la ku rooyahay waxaanu saaka halkan ku bixinay qarashkii ay xukumeen xukuumadda iyo salaadiinta maalintii qamiista ahayd labada beeloodna ay ku qanceen ee ahayd aaskii iyo shafadii dadkii dhaawac ahaa intaa waxaa daba raaci doona bidmilaha kariim oo ku daba xigi doona fulintii go'aamadii dambe ama go'aamada dhiman dhinaca kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool ay weheliyaan taliyayaasha qaybaha 37-aad ee ciidamada qaranka Soomaaliland maayirka degmada iyo goori ayaa gaaray kaamamka ay ku sugan yihiin dadkii xooluhu ay ka dhamaadeen ee deegaanada Karbardaaray dhiiri goobasi xawle iyo ceelmidgaan kuwaasay ku wacyigeliyeen inay ka guuraan maadaama ay ka soo baxday wareegta wasaaradda arrimaha gudaha ku mamnuucday deegaamaynta iyo kaamamka sharci darrada ee la aasaaso hal la go'aansaday in dhulkaas aan magaalooyin cusub iyo deegaan dil hor leh aan lagu samaynin naqi weynooda ay alxamdulilaah waxa markaa la ogaaday inay deegaanka dilayso meesho magaalooyin cusubna ku samaysmayaan hawlo kaloo la sheegi doonana ay ku samaysmeen ayaa la ogaaday aanu soconnay fulintii dekreetadii wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga uu qoray 8 bisha uuna ka soo saaray gobolka Sool degaamadiisa lagu xakameynayay baabiinta deegaanka xoolo dhaqaaqeenka ah iyo meelaha mataqaanaa dhulka sharci darrada la calaamadsado iyo baabiinta kaamka jira ee abaartu samaysay saaka waxaanu marnay kaamka la yidhaahdo waxaanu ka bilownay dhiiri goobo waxaanu soo qaadanay deegaankiisa iyo dadkiisa in la raro waxaanu ku xujinay kaamka leedo mataqaana kale meesha cilmidgaan sidaas sileeg ayaanu isla qaadinay ku heshiinay waxaan ku xujinay kaamka la yidhaahdo si xawle waxaan isla qaadanay in la raro isagana waa ku heshiinay waxaanu tagnay kaamka la yidhaahdo Kalbardaale sidaas sileeg baan ku heshiinay shaqadan way soconaysaa waxaan rajayn doonaa biidmilaahi kariim labada cashee soo socda iyo saddex cashee soo socda in kaamkaas ay ku soo xoroodaan meelii aan ugu talagalnay ee aanu wacayimnay ee magaalooyinka hore u jiri jiray dadkuna waa ku qanacsan yihiin dadkuna way ku qanacsan yihiin hay-adaha caalamiga iyo kuwa mataqaanaa local NGO-yadaba iyagana waxaanu farana u sheegnaa inay halkaa ugu hagaagaan dadkii deegaamada la geeyey ee hadday tahay Yagoori Sabakaab iyo Aare Cadeeyey inay ugu hagaagaan oo wixii ay siin jireen dadka halkaa lagu siiyo saasaan rajaynaynaa waxaa kaloo intaan noo raaca inaanu iyadana bilaabi doono wixii berri loo gaaro baabiintii dhulkii daaqsimeedka ahaa ee la iska seeraystay ama fuustooyinka la gashtay ama dhagxaanta la gashtay ee sharci darrada ah waxaanu ku soconaa anagu awaamiin